ciidankeena waxaan leenahay guuleystayaal mar walba waa guuleysantireen niyad jabiyaanu idin gelin dadkiinniiba haysataan dalkiinniiba joogtaan fariintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay waxa la yaalay waxa ay dhaleen ama agooma ha noqdaan ama ciidanka barinta jooga ha noqdaan ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aan lacagta ka doonaysaan walaalayaal ka taaya maanta waxaynu cadceeda u taagannahay inuu isugu soo baxnay inaynu ciidankeena jamhuuriyadda soomaalilan u muujino inaynu garab taagannahay hiil iyo hooba ma aha mid afah waxa laynooga baahan yahay inaynu ficilkana raacino halyee suhuuriyo lahaaba wuxuu odhanayaa riddana waranka lama rido haddaan gacantu raacayn isu soo bixinu waxba tari maayo haddaynaan ficil u rogay waa inaynu ficil u rognaa waa inaynu naf iyo maalba horraa ciidankeena qaranka jamhuuriyadda soomaaliland waxa aanu leenahay cid kasta oo soomaaliland xaggeeda isla malaa maanta licis baa ku jirtaa naguma jirto niyad jab naguma jiro waxaa nagu jira adkaysi hawshaa dhacday waxay sababtay inayna midayso dadkeennu wuuyo seexday fadhigii waynu ka kacnay waynu toosnay waxaynu iska ognahay midnimo waxaynu iska ognahay midnimo waxaynu iska ognahay midnimo taasuun baynu meel walba guul kaga keeni karaa qur-aanka ayna faraya oo ilaahay baa inagu amray inaynaan kala qaybqaybsamin walaa tafaraquu qur-aankay ku jirta waa qur-aana ilaahay baynu ku mahadinaynaa maalin maalmaha ka mida innagoo halkaa taagan ciidankii hore markii la aasaasayey waxay naga muuqatay diif badan maantase waxay naga muuqata xarago badan waxay naga muuqata qurux badan ilaahay ha inoo siyaadiyo ciidankeennana waxaanu leenahay guuleystayaal mar walba waa guuleysantireen niyad jabiyaanu idin gelin dadkiinniiba haysataan dalkiinniiba joogtaan walaalahayaga reer soolla waxaanu leenahay ninka qoriga sitaa waa cadow soomaalilaad oo soo sita soomaaliland shicibka reer soolalaasi laakiin waa dadaynu wada dhalanay dhulkaa isugu geeyaan ilaa maalinta qiyaamaha uu ilaahayna wada rogayo saasu maynu isaag joogayna meel kale tegi mayno dadweynaha soomaaliland ku nool guud ahaan waxaynu faraynaa waa dadka shacabka ee jooga waddanka way inala leeyihiin way inugula nool yihiin yaynaanu qaadanin oo inaan arrimaheena reer ka dhigin ha la ilaaliyo waxay mudnaan iyo ilaalin inooga baahan oo kalaa jira walaalayaal ciidanka furinta jooga maynu eegaynaa waxaa jira agoomo badan oo ciidankaasi aabayaashood ahaayeen ama ay dhinteen ama ay ka maqan yihiin ciidanka moorajab waxa ugu wacan inanka yar ardayga ee iskuulka laga soo eriyey ee aabihiin halkaa joogo fariintan iskuullada lacagta qaada u diraya waxay tahay waxa la yaalay waxa ay dhaleen ama agooma ha noqdaan ama ciidanka barinta jooga ha noqdaan ee ardaya ee iskuullada dhigta ee aan lacagta ka doonaysaan walaalayaal ka taaya dhiirigelin bay u tahay reer walowba jaarkaaga ilaali askariga maqan ee jaarkaaga ilmahaagu wuxuu siduu u nool yahay ha u noolaado aan wada taageero taageeradeennuma hataa bannaankau ta gudaha laynooga baahan yahay gacmahaan isqabsanno gacmahaan isqabsanno waxtasima bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu baa ilaahay na yidhi isku kalsooni aan muujino inshaa allah waynu guulaysanaynaa sheeki igagama jiro in soomaaliland halkii ay taagan tahay inay hore ugu sii socoto mooyaane aanay hoos uga soo noqonaynin waa ogeydeen waxaynu la dagaalannay dowlad ka mida kuwii afrika ugu xoogga badnaa waxaynu ku jabinayna waxay ahayd midnimo waxaynu ku jabinayna waxay ahayd daacadnimo waxaynu ku jabinayna waxay ahayd kalsooni walaalayaal intii baan doogu noqonno waynu isdhiganay aan baraarugno khayr badan baynu rajaynaynaa waynu guulaysanaynaa niyaddiina kor u qaada niyaddiina kor u qaada ta ciidamadeenana waxaynu leenahay allah idinla jiro guusha allah idin siiyo soomaaliland guul soomaaliland guul soomaaliland guul kelmadda u dambaysa waxaynu siinaynaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda soomaaliland masha allah soo dhawaada la jaanqaad shirkadda telesom maxmil waxay kuu diyaarisay adeega internetka ee fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa isha biligteeda intuu soo gudlanayo
هذا البقم هجر اللي يكو استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها يو أونلاين جيمز كا هذا بمحمل صوغ الشجور جاجا حفيز كاجا يو جوب تعد الشقو فضلا نجلسو حديد نمبر كجابن 121